hoostiisa ee uu gabaadka ka dhiganayay Adolf Hitler. Barnaamijkan xogaha daasoona waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabihii dhacay maalmihii u dambeeyay howlgalkii gudagalkii magaalada Berlin oo sidoo kale calaamad muuqata u ahaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Markii uu bilaabay xilligii guga ee sanadkii 1945-kii, hadhaagii ciidamada Jarmalku waxay waajahayeen culays ballaaran iyadoo ay dhanka bari ka soo ciriireen ciidamadii Soofiyeedku, dhanka galbeedna ay fadhiisteen ciidamadii xulafada ee uu hoggaaminayay dalka Mareykanku. Waana xilligii uu Hitler maalinba taxigta diidayay dalabyadii ku saabsanaa inuu isdhiibo. Waana xilligii uu hoggaamiyihii midowgii Soofiyeedka Joseph Stalin amray ciidankiisa inay nolol ku qabtaan Adolf Hitler. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in bilowgii sanadkii 1944-kii uu Adolf Hitler ku qanacsanaa inay tiisii dhammaatay. Waxana uu bishii January bartamaheedii galay dhismihii dhulka hoostiisa ahaa ee uu duqeynta kaga dhuman jiray, isagoo halkaa ku jiray tan iyo intii uu isdilay bishii Abriil ee isla sanadkaasi. Waana dhismaha dhulka hoostiisa ahaa ee ku yaalay bartamaha magaalada Berlin, kaasoo uu ka sarreeyay xafiiskii ay isticmaali jireen raggii la taliyaashiisa ahaa. Toban maalmood ka hor markii uu Hitler isdilay, waxaa magaalada Berlin ka baxay generaaladii iyo saraakiishii sare ee dagaalka xilliga oo isna keligii ku qoloonsanaa dhismahaasi. Waxaana la sheegaa inuu qaaday isku dagii ugu dambeeyey ee dagaalka oo uu ururiyey ciidan u bannaa xisbiyahanadii sida lagu rumaysnaa iyo caruurtii ku jirtay xarumaha daryeelka. Waana ciidamada aan tababarka badan qabin ee haddana la kulmay dagaal kulul oo 4 geesoodba kaga soconayay ilaa ugu dambeyntii la soo jaray. 26-kii bishii Abriil 1944-kii ayay ahayd maalintii ay diyaaradihii waaweynaa ee Soofiyeedku duqeynta culus ku bilaabeen dhismihii la taliyaashii Hitler, kaasoo ka sarreeyay dhulka hoose ee uu Hitler ku jiray. Waana maalinta Hitler loo soo sheegay in la jabiyey oo la qabtay hoggaamihii Talyaaniga majaxanjixe Benito Mussolini oo ahaa saaxiibkiisii keliya ee reer Yurub ee dagaalkaasi. Waana maalintii uu sidoo kale Hitler maqlay warkii ku saabsanaa inuu isdhiibay jeneraalkiisii uu ugu jeclaa ciidamadiisa ee Hamler. Wixii maalintaa ka dambeeyey, Adolf Hitler waxa uu dhinaciisa garwaaqsaday inay khiyaamo jirto laguna jabiyo colaadii uu isagu bilaabay, waxaana isagoo ka baqayay in maxbuus ahaan loo soo qaado dhanka magaalada Moscow uu go'aansaday inuu isdilo. Iyadoo 5-kii bishii May 1945-kii ay ciidankii Soofiyeedku meydkiisii iyo meydkii xaaskiisaba ka heleen dhismaha hortiisa. Sababta dib u dhigtay ciidankii casaa ee Ruushka oo ay nolol ugu qaban waayeen Adolf Hitlerna waxaa loo badinayaa in inkastoo uu Stalin amray in la qabto Hitler, haddana uu doonayay in dagaalku sii socdo maadaama uu ka baqayay in xukunka laga qaado dagaalkii ka bacdi, isagoo si gaara uga warwarsanaa jacaylka ay dadka Ruushka u hayeen jeneraalka Ruushka ahaa ee jabiyey Hitler oo ahaa jeneraal Chakov, loona saadaalinayay inuu hoggaanka dalka qabto dagaalkii ka bacdi.